madaxiin daawadayaal, hadda khadka si toosa waxaa ugu jira ugaas caydaruus maxamed duux oo ka mid a madax dhaqameedka waaweyn ee reer somalilan oo ku sugan carriga waddanka maraykanka. In ugaas waa la socotay in maanta komishinkii doorashooyinku sheegeen in doorashooyinkii 13 November waqtigeedii lagu qabanayo, bal marka hore go-aanka kasoo baxay komishinka doorashooyinka sad u aragtaa? بسم الله الرحمن الرحيم وكسلام يا ولن دمان مد رئيس سوماليين ودن وسلام يا إن وحوي وأرن لو فرحوي أرن هذه هذه إن كنت إن قوة تجنا دمان جمهورية ودن أمان تاي عديين أو ماركتي إسي فافاسنا يوسو بندقين وي فرحد وي إن هذه بان بغادين يا waxaan kula talinayaa xisbiyada iyo xisbi xaakinka iyo dhammaan inay maaragtay shacabiga Soomaaliyeen oo dhan soo dhaweeyaan. Waxa weeye arrinka keliya ee maaragtay dadka dibudhigga iyo wadnaha farta lagu wada hayay maanta waxa weeye wax weyn baa inaga go-ay. Farxad weeye alla soo dhaweeyaan aad iyo aad iyo aad ugu maaragtay bogaadinaya dhammaan ururada xisbigayga wadani ciid iyo kulmiyaba inay soo dhaweeyaan iyo dhammaan shacabkuba waa wax lagu farxo. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u tahniyadaynayaa. In markaa ugaasi muxuu hayday mar haddii qodxihii hor yaalay ee doorashada shakiga gelinayay komishinkii doorashooyinku maanta ka saareen oo yidhaahdeen doorashadii waa qabsoomaysa, in xisbiyadii mucaaradka iyo ururaduna ay aqbalaan soo maaha muxuuhayda qaybta indhaha ee muxuuhayda warwarka badan laga muujinayay? Aad iyo aad mar labaad baan ku celinayaa. Waxa weeye si aad clear u ahbay uga hadleen ama ilaa ku qabtaan ama gacana ku dhigaan. Waxa weeye haddii ay waqtigoodi ku qabanayaan waxa weeye waa in lasoo wada dhaweeyaabaan. Aad iyo aad iyo aad soo tahay ugu maaragtay adkaynaya. Waxa weeye ishu waxay maaragtay nadiifta doorashada ayay ishu maaragtay ka mid tahay. Marka waxaan leeyahay hala soo dhaweeyo, hana la diyaar garoobo. Adduunkuna maanta indhaha ayuu nagu soo wada hayaa, shacabkao dhanna indhaha isku soo hayay nagu hayaan. Cid walba oon cid ku jecina jecel iyo cidin necebba waa ina daawanaysaa. Marka waxaan leeyahay la soo dhaweeyo, maaragtay siday tahayna aynu insha allah ugu diyaar garowno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inay si nabad aynoogu dhammaato. Waan gartay. Marka ugaas waxaa jirtay in Soomaaliland heshiis la gashay dalka Itoobiya. Heshiiskaasi waxaa si weyn uga qayliyay dowladdii Soomaaliya, bal arrintaasi marka hore heshiiska iyo isfahanka Soomaaliland ay wada galeen iyo qaylada kasoo yeedhaysa dowladdii Soomaaliya, bal arrimahaasi markaad eegtay maxaa kaaga baxay? Waxa weeye horta xukuumad baa u xil saaran arrimaha noocaasa. Xukuumaddeennuna waxa weeye tay inay wax alla wixii aan ku habboonayn jamhuuriyadda iyo danaha ummadda iyadaa ka mas-uula kolay guddiye u saartay, waa looyare u qabatay oo inala socodsiisay. Ma filayna in maaragtay wax qalada ku jiro. Adduunkuna waxa weeye in investmentiga la gashado oo la kala faa'iido weeye. Marka xukuumadda aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa, inkastoona dee faahfaahin badanna aanay maaragtay aanan ka hayn, laakiin intaan ognahay iyo inta ay maaragtay dadaal la sameynayo iyo cid kale oo ka hadasha iyo cid kale oo maaragtay meel ka hadasha, waxaan filayaa inaanay ahayn arrin u taala. Arrintan waxay u taallaa xukuumadda iyo Soomaaliland iyadaana maaragtay aan uga fadhinaa. Waana soo dhaweynayaa anigu shaqsiyaantayda inay maaragtay horumar dadka loo sameeyo maaragtay camalo oo maaragtay dowladaha jaarka laga faa'iidaysto. Waan gartay. Marka ugaas gebagabadii waxaa jirta in muxuuhayda Jabuuti oo ka cadhaysan muxuuhayda Itoobiya oo xaggan Soomaaliland usoo wareegaysa in ay muxuuhayda dalka Jabuuti kusoo dhaweysay dad la magac baxay jabhado muxuuhayda u dhaqdhaqaaqaya gobolkii Awdal, bal muxuuhayda xasaradaha gudaha Soomaaliland in dal kale soo farageliyo, sideebaad u aragtaa? Wallaahi kulli siyaasad bay u baahan tahay
markay dadkaagu wada jiraan waxa la wax maaragtay kaaga iman kara banaanka ma jiro oo wax kaa qaadi kara. Marka waxaan xukuumadda iyo tasoo socotaba ku bogaadinayaa in arrinta reer awdal oo aad iyo dad aad iyo aad u qiimo badana, dad aad iyo aad u maaragtay nabad jecela, in maaragtay aad iyo aad ay waxyaalaha yaray tabanayso iyo waxyaalaha maaragtay jamhuuriyadda ay xaq ugu leeyihiin xukunka, waxa la wixii tabasho ay qabaan inay maaragtay si adag oo cad ay maaragtay u samayso. U malayn maayo in maaragtay ay cid dibad ka timaada ay waxyeeli karto in dadkeenna gudaha awdal ama joogo ama meel kale ha joogo inay cashar inoogu filnaato tii laascaanood ka dhacday ayaan aad iyo aad maaragtay ugu bogaadin lahaa in dadka la dhagaysto, lasoo dhaweeyo. Kale way dhow yihiin waa dadkii aad iyo aad ee jamhuuriyadda wax badan gashaday, in maaragtay lala shaqeeyo ayaan anigu u mala u qabaa in maaragtay laka hortegi karto cid kale oo maaragtay banaan ka timaadaana aanay iyagaaba ku filnaanayo oo maaragtay waxba ina yeeli maayaan. Saan anigu qabo wey. aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa ugaas cabdiruus maxamed dhuux oo khadka si toosan ugu warramayay isagoo ku sugan carriga waddanka Maraykanka. Waxaan wax ka weydiinay xaaladihii ugu dambeeyey dalka haddii ay noqoto heshiiska Soomaaliland iyo Itoobiya, doorashooyinkii iyo cabashada gobolka awdal ka soo yeedhay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ugaas cabdiruus maxamed nuux. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal ciidanka Kenya iyo miliishaadka Al-Shabaab ku dhex maraya xadka Soomaaliya iyo Kenya. Dagaalkan ayaa yimid ka gadaal markii ciidamada Kenya oo howlgal amni waday ay weerareen miliishaadka kooxda Al-Shabaab, sidaasina uu ku bilowday dagaal xoogan oo saacado badan qaatay. Dagaalkan ayay dadka deegaanka waxa ay sheegeen in ciidanka Kenya iyo Al-Shabaab ay isu adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, ayna ka dhasheen khasaaro isku jira dhaawac iyo dhimashayntaba. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in labada dhinac ee dagaalamay ay markaasi ka geeriyoodeen shan ruux, kuwaasi oo la sheegay in markaasi ay ka kuumiyeen dhinacyada dagaalamay iyadoo tirinta ka badan ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale wararka ayaa intaa ku daraya in dadka raydka ah ee deegaanka xadka Soomaalida iyo Kenya ay waxyeelo ka soo gaareen dagaalkii ka dhacay halkaasi isla markaana lagu kor dagaalamay saacado badan. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in ciidanka Kenya ee deegaanka dhaca xadka labada dal Soomaaliya iyo Kenya ay halkaasi ka wadaan howlgal ay ku baadigoobayaan miliishaadkii weerarka ku soo qaaday. Ma jirto wax war oo ka soo baxay dowladda Kenya oo ku aadan dagaalkan ka dhacay ee xadka Soomaaliya iyo Kenya ha yeeshee miliishaadka kooxda Al-Shabaab oo barahooda internetka waxay ku faafiyeen in ay weerar ku qaadeen ciidamo Kenyan ah oo markaasi ku sugnaa xadka Soomaaliya iyo Kenya isla markaana ay